madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa jaaliyada reer Soomaaliland ee ku dhaqan dalka Sotoga ee Imaaraadka Carabta kala qayb galay munaasabad ballaaran oo aad loo soo bilay oo ay ku soo dhaweynayaan wafdiga uu hoggaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee socdaalka shaqo ku jooga dalka Sotoga ee Imaaraadka Carabta. Waxaana munaasabadan lagu soo bandhigay suugaan ka hadlaysa qiimaha wadaniyaddu ay leedahay iyo guulaha Soomaaliland u hirgalay muddadii ay jirtay. Waxaana jaaliyada reer Soomaaliland muujiyeen droonkooda wadaniyadeed ee ku wajahan sida ay garankooda u garab taagan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa jaaliyada reer Soomaaliland ee ku dhaqan Imaaraadka Carabta uga mahadnaqay kaalinta ay kaga jiraan dhismaha dalkooda. Waxaana madaxweynuhu uga xog waramay guulaha u hirgalay intii uu ku sugnaa dalka Sutaga Imaaraadka Carabta. Jaaliyada reer Cabdi oo ku sultan wadaninimo iyo halgan iyo dibudhis iyo waxtar ballaaran dalkaduna yihiin aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Socdaalka iyaga iminka dowladda Imaaraadka Carabta qaaday waa uga mahadnaqayna Sheekh Khaliifa oo madaxweynaha dalka waa uga mahadnaqayna Sheekh Maxamed oo adhaxa sugaha waan uga mahadnaqayna Ra'iisul Wasaaraha Maxamed Raashid waa uga mahadnaqayna ku-xigeenka Prime Ministerka oo ah madaxa wasiirka madaxtooyada oo ninka iyaga ka wakantaan furanaana sidii uu canayd iyo siduu ugu heelanaa dalkeenna iyo waxaan ka wada hadlayno iyadii rajeynta uu lasiiyey kalsoonidii uu kaga wakiil ahaa madaxdiisa kale aad iyo aad baan uga mahadnaqay. Dhiga waxaan ka wada hadlay waxyaalaha ugu muhiimsan. Horta waxa aan ku hadlo kow waxaan ku dhihi Soomaaliland 18 sano ayay dowladahay 5 madaxweyne doorata oo 3 doorasho isku bedeshay oo aana ka dhicin geeska Afrika iyo bariga dhexe toona iyadoo oo la ictiraafsanay ayay dalkeeda xuduud galbeed iyo bari ooyo koonfur doorasho gashay orinteeda loo yeedhay dimuqraadiyad ay dowladii loogu yidhaha jikar laayeen oo ay haddana khilaafaadkeeda iyadoo xalisatay oo ay horuga socotay waxay dhamaysatay wixii shuruuc ahaayeen dowladda rabay oo ciidan leh oo garsoor leh oo waxbarasho leh oo horumar leh kolba intii dhaqaaleed u ahaa hase yeeshee adigu taa ma tixgelin waxa la ictiraafo oo looga eexday nin lagu doortay iyadoo ciidan ajnabiga waardiye ka hayo oo 200 oo qof waardiye ka ay doorteen oo aqal lagu xereeyey oo aan karsoori dad mudan oo aan dalkiisa xukumin oo ku tiirsan lafihiisa inaad ayaan dad sheegay ayaa la ictiraafay oo weliba dhalinyasaa kugu taliyeen bandhigaysta annagu taasaan diidnay haddaynu wada hadlayno waxaan u baahanahay dee waxay ku badan tahay Soomaalidu aqoonsataan baa waxay ugu hagaagayaan bardataalka ka daya waxaan ka warran waxu tari maayaa waxa u roon waa sharafta iyo karaamada kursiga caalamiga ah kama didin waan u soo dhaweeyey Soomaaliland heshiis baad la gashay mid bays military aad la gashay mid bagacasi aad la gashay hase yeeshee dadka aad la gashay ee Soomaaliland meel wali jooga ma waa maxaabiis maxabuus waa qofka aan socsocon karin ee aan meel kale tegi karin hadduu abidow jooga waa maxabuus oo waxa ka dhacaysa baasha inay qaamada oo meel u dhaqaaqa maray oo dal heer madax socon karo kayna ma iman karo hadduu Soomaaliya joogana baasaboorkii dhex yar waa cunuro wax ku fadhi wala waa tixgelisaan kaayagiin ma tixgelisaan marka ummadda ma meel u baxdo ma laha marka dadka dhibaatada qaba haddaad gacan ka doonayso aad ugu bilowdo baasaboorkooda aqoonsada horta waa qiimo qaran waxaan ula tagayaa iyada garto caynkaas madaxdiisa rajo weyna waa ka qabaa inuu suudka shun garo soo waxa uu wataa dareenka aan qabanay insha allahu dhowaan jawaab uu keenayna aan ku farxana arka tasdaxad waxa ay xoolaha waxaan soo garanay oo ninka dhalinyaradii sida uu ka mahadnay waxba idin bari mayne xoolaha iyagaa lagu filanay ninka suuudiga saaxiib baa tii nooga ergeeyo yaa xoolaha meesha balaadan maalad aan riyay intaas aan lagu filanay waxba ma aanay waxaan ku heshiinay warqado badan waa badayay fadhiga warqada may karaa imilka waxaan u yeednaa mid walba dadkii qaabilsanaa
وحا كلاه ومدشا هذا لكل الدوان كسو تشيدي قدوميها حسب معارض كيوعد انجينير فيصل علي ورابي وسيرتها وسارتها خيرات كبيها سليمان علي كوري قرشين تقرنكا عوالي ابراهيم شروع هي سفير كسومال لانو فرديه دلك اسكتاق اماراتك عربتا امباستور باشا عوال عمر يحملكو هاللي مقع تشاليه ده هي فنانين ترهير سومالي لان مدحوينو نحسومي انا قيو عبد الرحمن ارو وحنا هو عسومي ونور همي إن عسومة نتمي ونقع الصلاينا إنه سفر كيس الرعنة عبد الرحمن هو عذر دارتي حماكم أنا هول بضم بوك هول بده هول بقى التالي ما كان حاكي هاد كل شيء أنا صدق السلوى يبرلمان كي يقول كذا إن يقول عسين سفر كان يشيس كيس الحق يسود كهذا قام كسب يقول كيس الجسوع عليه وإن يقول يين هجات سنوايا مرتلا كبحنا إلى اللي إحنا كيم مرتبة منها أنا كينا وسوي عشنا إن شاء الله تعالى وإنه في قطع بينا يو أنت لقيا جماعة عرب لقيا إيه يد لقيا تحسن إن نجا إنه بحيرة تاني نجا إنه بحيرة ما أنت وحارد يكون بشارينا يا حدود كسومال الآن وقت أمان تكسوجين تضبي اللحية اللي بعترك على سنة دود أن سومال الآن كشقين يعني وقت حدود كسومال الآن كسوجين هي وقت الدولة السومال الآن كأول وين تهي يا وقت أمضوا إسكناك الصنطة يا وقت أمضوا إسكرع الصنطة ما أنت ما شفته أمضى سومالي لان وعدت شواب كبيح كرتها إن الله عدي كارتي ما عدت له هذا كارك أيولي إن الدولة كم قارك أن ما أنت قب شو جوا هنا وقارن دقائق كروا إسكوف لان وبوحية شروطه قرن أولها marka laga reebo waqtigii qarnimada Soomaaliland ay la soo noqotay 1990kii waqti ay ka exciting santahay ama rajada Soomaaliland ay ka fiican tahay maanta inaanan anigu hore u arag waxaan idin ku bishaareynayaa dawladda aan xubinta ka ahay waxaan wali ku jirnay honeymoon balayna periodka aan ku jirno laakiin waxa muuqata ama saanteeda aan arkayaa 9 bilood marka la gaaro inay wax dhali doonto aqoonsigii inuu meel dheer u soo joogo ayaa ii muuqda maanta Soomaaliland ee dunida darafyadeeda ayaa laga hadalaya waxyaabaha afka qalaad lagu yiraahdo household in ay arrin Soomaaliland tahay magaca Soomaaliland ama New York Times ha noqoto ama Reuters ha noqoto ama South African newspaper kasoo baxa noqoto Soomaaliland waxay ku jirtaa saaxadda adduunka maanta maanta alxamdulillaah waxaan ku aad ugu faraxsanahay in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay kuma jirto adduunka